அலசி தாழ்த்து பார்த்தில் இதில் சொல்லுவாத வருஷக்கவன் மகாவுயி வருஷ அலசி இதை ஊப்புது கையான் மட்பக்கை இஷா அல்லா இதன் பரி தோணா மறுக்கா மாந்த வாங்க காதனா ஆஷிருக்கன் ஓ ஆ கவனக்க ஹொரை வானிக்கு இன் கூஷேக கபிஷதீச சிதி labada far waa inays eegaan suul gember iyo murdiso macnaha farta iyo suulka waa inay saa isu eegaan marka halkaa waxaa weeye qabashadu sidaa weeye sidaa marka dhee casharada kale ku jiraan kolley youtubekeyga ka daawan doontaan alifaadan waa inoo soo socotaa control marka hore kabanka inaa iska kontrolsho dhawaaqo isku mid waa inuu ahaada labadaas xarab kadibna sugunto biru ma waa kaa waa saxan yahay sugunto waa saxan yahay terso waa saxan yahay quarto waa saxan yahay quinto shanta xaraf shanta xaraf weeye shanta aan baranayno marka waxaa weeye doorema fiis kaas waa baran doonaa insha allah qoraalkaas waanu soo dhigi doonaa laakiin hadda waxaan ku baranaynaa af soomaali oo ah koowaad labaad saddexaad afaraad shanaad af soomaali ahaan baanu ku baranaynaa xarafka ugu horeeya ugu koreeya waa shan kan ku xiga waa afaraad kan ku xiga waa saddexaad iyo labaad iyo koowaad marka waxaa weye baabuurka steeringka furaha waa garanaysaan furaha baabuurka matoorka hadduuna fiicnayn baabuurka ma soconayo matoorkii wax walboo fiican iyo baabuurkii hagaagsanna waa inaad fura haysato furahaas haddaad haysa baabuurka ma wadi karsa fura waxa u ah kabanka inuu aalifan yahay ayaa fura u ah kabanka hadduuna alifnayn cod waxaa kusoo baxaya macaanayn oo aan macaanayn dhadhanna lahayn laakiin kabanka markuu alifan yahay waxaa weeye waxaa kusoo baxaya cod aad ku raaxaysanayso dhegahaaga markaa unbaad kaban baran kartaa hadduuna kabanka alifnayn ma baran kartid waa ku celinaya kabankaas hadduuna alifnayn ma baran kartid marka meelaha idin dhow ama qof yaqaana ama carabta dukaamada carabta tegaysaan noo alifaa leedahay kabanka no alifa ayagaa marka dad waxaa jooga extra ah meelaha kabanada laga iibiyo ayagaa alifa marka haddii meelaha degantahay dukaan carab ka dhow yahay contact la yeelo waa number one marka alifaada labalaba u xiran yahay labada cod waa inay isku cod noqdaan labadaas waa isku cod marka maxaa imanaya shanaad waxay isku cod yihiin labaad furan marka shanaad xiran waxay isku cod yihiin labaad furan labaad xiran suulka is eegaya soomaalita suunka iyo kan is eegaya mar walba waa inuu sidaa ugu toosan yahay labaad xiran waxay isku cod yihiin afaraad furan waxaan saa u yeelaya marmar waxaa aragtaa iyadoo saa la dhahay muusigu macanaynaya laakiin waa inaad marka hore si u barato labaad xiran afaraad furan afaraad xiran kuwaad furan waa xirtay laba afaraad xiran fiiri waa cod xun yahay waa cod xun yahay laakiin waa inaad meesha saxda ka qabato waa isku cod